dhismahan cusub oo si heer sare ah loo dhisay ayaa waxaa loo diyaariyey maxkamadda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gudaha magaalada Cadaado ayay maxkamaddu uga shaqeynaysay dhisma aan ku filnayn, balse maanta ayay si rasmi ah maxkamadda degmada Cadaado ugu soo guurtay booskan loo dhisay, kaasi oo ku beegan duleedka magaalada Cadaado. Ujeedka loo dhisay gurigani oo ahaa in maxkamaddu ay yeelato guri gaar u ah kuna filan ayaa waxaa maanta lasoo wareejiyey maxkamadda oo halkaasi ku shaqeyn doonta wixii maanta ka dambeeya, iyadoo halkaasina uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdicasiis Cali, iyadoo gobjoog halkaasi ay ka ahaayeen garsoore Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed iyo kaaliyaha maxkamadda degmada Cadaado Daahir Salaad Maxamed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan uga mahadcelinaynaa xaruntan cusub ee degmada Cadaado ee loo taabageliyey cadaaladda garsoorka Galmudug, khaasatan degmada Cadaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadcelinaynaa. Ilaahay noo dhammaystiray cid kasta ee gacan ka qaadatay suurtagelintiisa oo igu horeyso guddoomiyaha degmada Cadaado guddoomiye Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo xaqiiqatan la dhihi karo wuxuu degmada ku soo kordhiyey wax weyn oo ah adeegyada bulshada ay u baahan tahay, haddii ay tahay cadaaladii, haddii ay tahay waxbarashadii, iyo haddii ay tahay caafimaadkiiba. Waxaan dhihi karnaa wax weyn ayuu la taaban karo ayaa degmada ayay ka qabatay, degmadu ka qabatay. Ilaahay mahad ku gaartay lana subxaana wa tacaala. Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirka Nanjaraid, maadaama maxkamadda degmada Cadaado ay ku shaqeyn jirtay saldhigga dhexdiisa ay ku shaqeyn jirtay, waxay si toosa uga soo guurtay meesha ay ku shaqeyn jirtay oo ah degmada saldhigga degmada dhexdiisa, waxayna u soo guurtay maxkamadda cusub ee la dhisay. Shirkeena Daraa'id maanta intaas ay ku saabsan yahay. Maxkamadda degmada waxay ka soo guurtay saldhigga ay ka soo guurtay xaruntii hore ay ku shaqeyn jirtay ilaa iyo 12 sano ee lasoo dhaafay, waxayna u soo guurtay xaruntan cusub ee hadda la furay ay u soo guurtay. Jeelani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.